kulankan oo ahaa mid lagu dahfurayay barnaamijka dabagalka casriyeynta iyo dib u habaynta hay'adaha dawladda ayaa maanta ka furmay xarunta dhexe ee wasaaradda shaqada shaqaalaha dhalinyarada iyo ciyaaraha dawladda Puntland. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimayaal iyo saraakiil ka tirsan 9 wasaaradood oo wajiga koowaad ee mashruucan lagu bilaabay. Waxaana inta uu socday shirkan looga wada hadlay qorshayaasha dawladda ee uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha dawladda Puntland Mudane Saciid Cabdullaahi Dani, la dhigay wixii hirgalay waxaan hirgelin iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadaha hortaagan qorshayaashaasi. Agaasimaha guud ee madaxtooyada dawladda Puntland Maxamed Cabdirashiid oo furay shirka ayaa kula dardaarmay agaasimayaasha hay'adaha dawladda in 9 bilood uu socdo mashruucan laga faa'iideysto. Sidoo kale in aan mataqaanaa aan mashruucan waxaan ugu talagalnay in aan qeexno sidee looga faa'iideystay mashruuca CIB iyo inay tiim ka shaqeeyaan boolasyadii intaa la qorayay ee aan intaa eegis dabagal aan ku sameyno madaxtooyada kadib aan wasiirada u gudbino laga shaqeeyo kadib baarlamaanka la ansixiyo inaynan ku dambeynin sida normal noo ah in layska dhigto aan wax badan laga qaban. Mashruucan wuxuu socon doonaa 9 bilood shaqadan ay hayaan shirkadan 9 bilood inaan ka faa'iideysano. Actually team kaloos ula shaqeyn doono waa agaasimayaasha guud, madaxtooyadana waxaan dedicated uga dhignay team la shaqeyn doona. Teamkaasi every 2 weeks waa isoo reboor garayn doonaan. Horta hor ilaahay waxaan ka baryeenaa inuu mashruucan sidaan u qaadan u success ka dhigo, because hadduunan aynan jirin awood ilaahay unaan ilaahay success nooga dhigin wax badanoo gaari karo inaan gaarno way adkaanaysaa. Midda kale waxaa inii ballan qaadayaa mashruucaani ma aha mashruuc inta wax layska siiyey ama la siin doono shirkadda datsi, waa mashruuc deliverable ah. Deliverable waxa weeyaan in aan ajiif garayno inay shirkadu ajiif garayso wixii lagula heshiiyey ama waxyaalaha work plan-ka, markaas unbay noqon doontaa in paymentigooda ay dhammaan ay okay noqon doonto. Marka waa deliverable buu ahaan doonaa. Deliverablekaasi waa la xisaabtami doonaa in wixii la ajiif garay inaan la ajiif garay. Madaxtooye ahaan dhammaan wasaaradaho dhan oo qeyb nagala noqon doona in waxa la ajiif. Marka waxaan leeyahay inaan aad furitaanka inigu daahiyo ma rabo, laakiin waxaan dhihi doonaa insha allah shirkadda aan la shaqeyno sidii aan waxaan success unoqon lahaayeen. Waxaan ogahay kambaniga haddaan lala shaqaynin inayna noqon doonin achievementigooda inuu aada u adkaan doono. Maxaa dadkii wax u qabanayeenna waa wasaaradaha weeyaan. Intaasaa ugu muhiimsanaa inaan maanta u imaaday in platformka loo furo aan ka faa'iideysano pointidaas. Marka aad baad u mahadsantihiin dhammaan hay-adaha madaxa bannaan. Suweska Cayte, warbaahinta dawladda, Garoowe.